maxkamadda gobolka banaadir ayaa maanta si rasmi ah u soo gabagabeysay natiijada dacwadii loo haystay wariye abdulaziz gurbiye oo muddo socotay maxkamadda ayaa maanta go'aanka soo saartay waxana ay xukun ku riday wariye abdulaziz ahmed gurbiye oo ah tifatiraha warbaahinta goobjoog ee magaalada muqdisho kaas oo maanta markii afaraad la horgeeyay maxkamadda gobolka banaadir maxkamadda ayaa wariyaha waxa ay ku riday xukun lix bilood oo xarig ah iyadoo sheegtay in lagu helay qodobka 368-aad ee xeerka ciqaabta oo ku saabsan wararka been abuurka garsoorka maxkamadda gobolka banaadir ayaa ku dhawaaqay xukunka wariye abdulaziz gurbiye markii aragtay adda xafiiska xeeraalinta u akhriday eedaysanaha si waafaqsan qodobka 383 ee xeerka ciqaabta soomaaliyeed markii dhageystay jawaabta eedaysanaha waafaqsan 304 xeerka ciqaabta soomaaliyeed markii dhageystay doodda xafiiska xeeraalinta guunuxurka doodooda markii dhageystay difaaca eedaysanaha waafaqsan 186 xeerka ciqaabta soomaaliyeed markii dhageystay gabagabada xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka markii dhageystay gabagabada iyo codsiga eedaysanaha markii aragtay qodobada 103, 104, 105, 106, 104, 106, 102, 102, 102, 102, 103 xeerka habka ciqaabta soomaaliyeed iyo qodobada 328, 169 xeerka ciqaabta soomaaliyeed waxaa u caddaatay maxkamadda in eedaysanaha abdulcasiis axmed gurbiye iyo xaliima cabdinuur 38 ku dhashay degan xamar lagu helay eedda ku xusan qodobka 328 isla markaana lagu waayey eedda ku xusan qodobka 269 xukunka maxkamadda dambiile cabdicasiis axmed gurbiye ina xaliima cabdinuur 38 ku dhashay xamar degan waaberi waxaa lagu xukumay xabsi dhan 6 bilood iyo ganaax dhan 5 milyan oo shilin soomaaliya xukunkaas oo ogolaan kara si waafaqsan qodobka 185 iyo 211 oo xeerka ciqaabta soomaaliyeed xukunka waxa uu dhacay maanta oo taariikhdu tahay 29 July 2020 waxaa ka furan rafcaan dhan 3 bisho maxkamadda oo xarunta wariye cabdulcasiis gurbiye ayaa in muddo ah waxaa dacwadiisa ay ka socotay maxkamadda gobolka banaadir iyadoo 14 bishii abriil 2020 wariyaha looga yeeray saldhigga degmada hodon zakariya axmed muuse tv ga shabelle muqdisho